meelo badan baan soo marnay. Diiradda iyada iyo focuska iyaguna wuxuu saarnaa waxay ahayd hawlaha garsoorka iyo cadaaladda. Iyagana alxamdulilah shalay toole wax weyn baa nooga qabsoomay. Saakana waxaanu kulan muhiima oo isxag waraysiga la yeelanay maayarka magaalada iyo xoghayaha oo labadaba aad iyo aad uga mahadcelinayna soo dhaweynta iyo warbixinta waafiga ay naga siiyeen degmada iyo duruufaha ku gadaaman. Waa dad heegan ugu jira inay ummadda u adeegaan. Anana waxaanu u nimidnay inuu socono waxa weeyaan waa adeega ummadda wanaajintiisii. Insha allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu rabbi naga wada asturo. Waxaynu wada taagannahayna waxa weeyaan waa dayactirka iyo horumarinta iyo wanaajinta adeegyada ummadda aynu hayna. Haddii ilaahay idhaahdo dad dhammaanba, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday golihii wakiilada tahay hadday kuwa deegaan tahayba, inteenuba waxaan nahay waa dad dadka u diran baan nahay. Dirnida aynu u diran nahayna ilaahay ha inagu garab galo. Horumarkuna kolley maalin maalin ka dambeysa soo taraya insha allahu inaynu halkaa kasii meel kasii horumar gaarsan insha allahu baan ka baryayna haddii ilaahay idhaahdo. Maayarkan umahadnaqaynaa. Waxaa jira dad xabsiyada ku jira oo ay ka dhammaadeen xadhiggii ciqaabta ahaa, laakiin ay ku hadheen deymo deymo lagu leeyaa jira. Dadkaasoo deyn aada xadigeedu yar yahay, xadi dhaqaale oo yar ku xidhan. Waxaa jira dad hargeysa ku xidhan oo lacag badan ku xidhan, oo $500,000, dad lacaga yara ku xidhan. Inta waaweyn waan isaga iman doonaa, wixii waxa yaryar ku xidhan. Maarkan u mahadcelinaynaa iyo xogayaha. Waxay noo ballan qaadeen hal maxbuus oo lacag yar oo $200,000 ku xidhan inay insha allahu tacaala biidni illahi alkariim ka bixin doonaan. Waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo sida wanaagsan ay u shaqaynayaan. Guud ahaan waxaynu doonaynaa inaynu u naxariisano dadkeenna jilicsan ee xaniban ee xorriyadda laga qaaday. Taanu annagu u soconayna taas bay ahayd runtii. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa maayarka iyo xogayaha. Aad baan usoo dhaweynaynaa marka koowaad Fuad iyo guddigiisaba. Marka labaade kalena waxaan iska wareysanay uun heerka xuquuqa insaanka iyo cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka iyo degmada. Dowladda hoosena qayb bay ka tahay ilaalinta xuquuqda bini aadamka ee degmada. Shaqooyinkaanu qabano oo dhan baa ah ilaalinta dadka, hadday tahay heer cunno iyo heer hoy iyo heer cadaaladeed iyo heer nafsadeed. Waxaan ka shaqaynaana waa dadka siday xuquuqooda asaasiga ay u heli lahaayeen, hadday yihiin cunto, biyo, caafimaad, waxbarasho, waddo, amni, isla markaana ay loo horumarin lahaa. Waxay kaloo taagatay dowladda hoose taageeridda laamaha dowladda, waxyaabaha ay kaga beegan tahay oo dhan, haday tahay qeyb dhaqaale iyo qeyb taageero iyo qeyb fududaynba. Aad baad ugu mahadsan tihiin xogtiina. Waa idinka mahad celinaynaa inay isku xidhmaan guud ahaan hay-adaha dowladda oo dhan, hadday yihiin qeybta fulinta iyo qeybta garsoorka iyo qeybta sharci dejintaba. Waxay nagu hagaagay dadka qaranka guud aynu leenahay. Waa idinku mahad celinaynaa mar labaad. Anaguna waxaan isku dayeynaa in haddii ilaahay ka dhigo qeybtaanu kaga beeganahay wixii itaalka iyaga inaanu ka soo baxno. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.